رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالي حسن علي قير رأي شعبك الصومالي توس ألو وذاقي قوش ليقار قرشاه الدين عفين تدالكا قير رأي شاقين هي أدى العقدة أدونك آي أم في يبنقي وهربانتا أفريكا إيكو أنسدين إن أي صومالي كعفين دينتي إيكو لهايين وحا أصيدو كلاشاق إن قار كمين الدالك عالم كإيكا لها الليان إن أي دينتي كعفين ما دام هي أدي العقدة أدونك أي دينتي إيكو لهايين كعفين رئيس وزراء حسن هدى صومالي أفرنتاي إن توس أول معاملة هي أدى العقدة أدونكا وقدم بنتي قير رأي تلام إن إيكو guuleysan bixinta mushaaraadka shaqaalaha dawladda iyo tii ciidanka bismillaahir rahmaanir rahiim safar dheer kadib shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dib u dhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guuleystay waxa maanta noo soo gashay in aan la soo noqono xiriirkii aan la lahayn hay'adaha dhaqaalaha adduunka waxa ka mid ah bangiga adduunka hay'adaha lacagta adduunka bangiga horumarinta afrika kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay'adda lacagta adduunka kaasoo go'aamiyay in soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan intii lagu guda jiray geeddi-socodka deyn cafiska waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka tusaale ahaan sidaad la socotaan saddexdii sano ee dowladdan xukunkaysay ciidamada iyo shaqaalaha reydka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36 bilood oo ay shaqada haysay waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyey dib habaynta ciidamada iyo shaqaalaha reydka waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration taasoo sugtay tirada dhabta ah ciidamada iyo shaqaalaha raydka iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shaqsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha raydka deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin kow dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay'adaha dhaqaalaha adduunka hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo bangiga adduunka hay-adda lacagta adduunka bangiga horumarinta afrika bangiga islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah haddii aad joogta hargeysa ama burco ama boosaaso ama jowhar ama kismaayo ama dhuuse mareeb dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa waxaa naga caawinaysaa dib u dhiska dalka sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada isbitaalada jidadka lagu abuuro shaqo waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiinta ayaa insha allah waxay gaari doontaa balaayiin waxaa bilaaban doonaa in dadka soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah waxaa dowladda soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30 sano lasoo dhaafay waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo heedihii naloo soo mari jiray sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walbo soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda soomaaliyeed u xajisan lahaayeen si taasi haddaba u dhacdo waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka isla xisaabtanka dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq waa mahadsantihiin
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bogaadiyay guusha shacabka iyo dawladda Soomaaliya ay ka gaareen barnaamijka deegaanfinta ayaa soo dhaweeyay heerka sare oo uu gaaray xiriirka iskaashi ee dawladda federaalka iyo hay'adaha maaliyadeed ee adduunka Muuse Maxamuud Jiisow Star TV xafiiska magaalada Muqdisho